بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا هبون داوديال ميل كستو joogtaan kuna soo dhawaada cadada kamid ah barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta cadadkiisani waxaan ku soo qaadanaynaa bandhiga buuga ninkii qaxootiga iyo laantiisi dahabka oo aan horay qoraaga ugu wareysanay barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta iyadoo oo buugaasi markan lagu soo bandhigay gobolka Cali Sabiix gaar ahaan magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix hadaba bandhiga buugaasi waxa ka qayb qaatay gudoomiyaha maktabada biblioteega Alo Caska mudane ama Dr. Muuse Suleymaan oo isla mar ahaantana ah qoraaweyn waxaana buuga lagu bandhigay maktabadaasi Alo Caska sidoo kale waxa ka qayb qaatay munaasabada bandhiga buugaasi agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda dhaqanka mudane Ducaali Xasan Axmed iyadoo oo sidoo kalena ay ka qayb qaateen barayaal iyo dadka iyagu u jajaban xagga qalinka iyo wax akhriska waxa kale oo u joogay dhalinta iyo ardayda oo iyaguna ka qayb qaatay munaasabada bandhigaasi oo halkaasi buugiisa uu ku bandhigay qoraagu oo kula socday su'aalana ku weydiiyay hadaba bandhiga buugaasi waxa munaasabadaasi inoo daadahaynayay Cabdilaahi Axmed Gurey oo kamid ah bahda barnaamijka qalinka hanidi ku wareejiyo munaasabadaasi iyo Cabdilaahi Bismillahir Rahmanir Rahim Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Cali Sabiix oo nabad baa horta maanta waxaan martiin ugunahay inaan halkan ku daafurno buug cusub oo kolkii hore ku qoraa maarataanay afka Faransiiska markii labaadna lagu turjumay maxay ahayd af Soomaali walaalkay maxay ahayd Yaasiin Daahir haw ku qoray afka Faransiiska kolkii horeysay markii uu horeysayna iskula kulanay book fairka Hargeysa oo ka yimid Faransiiska buugaas wuxuu ku soo baxay afka Faransiiska markii labaadna iskula kulanay Hargeysa waxaan ku weeninay inuu buug ku soo baxay Faransiis buugaayo oo maarataanay ka hadlaya qaxooti iyo tahriibka dhibaatada uu leeyahay oo ku qoraa afka Faransiiska waxaan ka nidhi maarataanay waxaan jeclaan lahayn in lagu turjumaano afka Soomaaliga waayo Soomaali waxay ku akhriyaan maarataanay afka hooyo ee luqadda Soomaaliga ku soo baxa nasiib darro waxay noqotay inay haygeeyaan buugii Somaliland oo iyagu ku akhriya afka Soomaaliga wax ku akhriya hana kuna nasiib waxaan u yeelan weynay inuu nagu dhaco buugii maarataanay ku qoraa afka Faransiiska oo maanta halkan ku bandhigana buug ku qoran yahay afka Soomaaliga laakiin nasiib darro waxay ahayd in loo yimaado buugana Faransiiska kolka uu koobaad waxaan siin horta hadalka Muuse Suleymaan oo halkan lagu maczuumay markii koobaad maxay magaalada Cali Sabiix horta aad baad u mahadsantihiin sida uga soo qayb gashan kulankan kulan dhaqameed baan yaan oran karaa aan ku qabanayno xarunta Alo et Amicale des Livres Ouverts Cali Sabiix maantana hadduu leedaho waxaan arki doonaa daafurka buugan uu qoray saaxiibkeen Yaasiin Daahir loogu magac daray ninkii qaxootiga iyo laantiisii dahabka Yaasiin Daahir markii uu horeysay aan kulmnay waxaan malaynayaa inay ahayd conference lagu qabanayay Palais du Peuple oo laga hadlayay dadkan qaxootiga iyo dadkan tahriibiyaasha ee dhaxay haabay wadanadan Afrika ee u sii socda xagga Yurub waxay markii horeysay soo waayo shirkan ka soo la qaybanayd goortaan nin ya qayb ayaan soo diyaarnay ahayd markiiba waan ka wada hadalay waan isla soo qaadnay in buugan oo muhiimad gaar leh in lagu soo bandhigo xarunta Alo Caska goorta sida ka muuqataba cinwaanka buugan buugu wuxuu tilmaamayaa dhibaatooyinka uu tahriibku leeyahay dhibaatooyinku tahriibku leeyahay goortaas si mala awaal ogalama hadlayo amba fiction ah laakiinse waa dhacdo dhab ah oo qoraaga buugu isaga dhan uu soo joogay iyo dhibaatooyin badan oo soo arkay
goortaas sida uu noogu sheegi doono dhowaan qoraagu yaasiin daahir oo mar kale u mahadnaqayno intuu naga aqbalay casuumaadda aan ugu fidanay calucaska cali subiix dhibaatooyinka tahriibayaashu ay leeyihiin iyo waxyaalaha ay tahay in laga digtoonaado iyo wuxuu qofka ku haminayo inuu ka helo dibadaha amba waddan kale amba qurbaha sida la yidhaaho inuu uu ka heli karayo waddankiisa hadduu laga yaabo inuu dadaal waxeeyo anugu kusii dheeraanayn oo marka labaad u mahadnaqayaa ertidadu iyada nagala soo qayb bartay oo marar horoo badanna nagala soo qayb galay waxaan hadalka siinayaa yaasiin daahir buuggu noo sharxi doonaa marka horeysa wuxuu ka hadlayo iyo noo macnayn doonaa kadibna kulley wuxuuna siin doonaa microgasia ay dadku uga jawaabaan su'aalaha ay qabaan magaalada cali sabiix waa loo caskaya inaad naga siisid marataan ay macno kooban kolka koobaad horta waxa kugu cadubay inaad mawduucan qaadatid ninkii qaxootiga iyo laantiisii daabka maxay xabaarsan tahay maxayna sidaa macno aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan idin soo dhaweyseen horta reer Djibouti aad baan horta ugu faraxsanahay inaan Djibouti imaado haddana cali sabiix way iga sii duwanta Djibouti waxa weeye cali sabiix horta berigaynu ardayda ahayne Soomaaliya aynu ka dhiganayno iskuulka Djibouti intaynu baran waxaynu barnaa cali sabiix baan noogu horeysay Djibouti waayo dadkii taariikhda Soomaaliyeed u soo halgamay ayaa ninkii ugu horeeyay wuxuu ahaa Maxamuud Xarbiyo ku dhashay cali sabiix marka sidaas daraadeed idinka waxa laga yaabaa in la bara Victor Hugo Charles Baudelaire laakiin annaga waxa noogu soo horeeyay Maxamuud Xarbi buu ahaa Maxamuud Xarbiyo ku dhashay cali sabiix marka kadib baynu Djibouti baranay marka maanta waxaa nasiib aan u yeeshay in macnaheedu دكتورك يوسف عزومو هلكن دكتور موسى سليمان آد وفرح سنة هاي مركين نكو هذا نسارقنا معها مركا آد بيجي تابنا يساعدنا كسر قيب قلو إذا لقيب صدق بوجن وحده حنبارسين هاي إذا كو أريع على السبيح يقرك على عسكر تاسنا وحوي وفرحة جونية وحنكروا أمهات علينا عبد الله وعن صاحبنا قرني من صاحبه هرجيسنا سكبرناي بوك فيركي بوك جنا سقطة ده وآخرية كي فرنسيسكي كي سومالي جبا هرتو وحوي أمادي وحيل ده وحوق على سمو دليرت إنه هدينه هجين إنه معناه إنه كفر أديجين وحنا قلنا يسا أمد معناه لونتي maantana waxa ii saamaxay inaan cali sabiix imaado luqadayda ku hadlo waa dhaqanka waalidkeen iyo dadkeena ay nooga tageen waxa dhaxal aynu leenahay waxa ugu qaalisanna waa luqadda hadaynu ku fara adeegi weyno waxa weeye waxay noqonaynaa ummad luntay faransiisku wanaagsan yahay inaad barataan ingiriisku wanaagsan yahay inaad barataan jarmalka inaad barataan wanaagsan yahay shiinaha inaad barataan waa luqado aad macnaheedu dadka kale ku fahmaysaan dadkan aad ku dhaxgali karaysaan laakiin luqadda ugu horeysay macnaheedu nin walba ay ka saaran tahay macnaheedu mas'uuliyad waa luqadda Soomaaliyeed taasoo in dhaxal u helay luqad markii lagu leeyahay in luqad walba waxay xambaarsan tahay dhaqan iyo macnaheedu cilmi ka dambeeya marka taas aad u saamaxaysa in qofkii luqadiisa horta inuu barto si uu u barto dhaqankiisa waxa igu kalifay af Soomaaliga marka hore Faransiis baan ku qoray migrant avec sa palme d'or waxa weeye 30 sano ugu dambeeyay waxaan ku noolaa Faransiiska dadkan la shaqeynayna waxay ahaayeen dad cadaan ah mar walbana waxay weydiinayeen dhalinyarta badda isku soo tuuraysa sababta keentay inay isku soo tuurto marka ninka saaxiibkaayo kula shaqeeya waad ka dhaadhicin karaysaa waa nin dhibaataysan waa sidaa laakiin se ummadan si aad uga dhaadhiciso fikradda waxay noqotay inaan u gudbo buugga anigoo isuma haysta nin qoraaya laakiin se waxaan soo haystaa inay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu dadka ka dhaadhiciyo inaynu nahay dad dhaqan leh luqad leh laakiin se dhibaato haysato dhibaatadana laguma waaree waa laga gudbaa marka taasaa kaliftay horta inaan macnihii Faransiis ugu sheego dadkan la deganaa oo iraahdo war dadkan sidaa moodaysan ma ahane iyaga laftikooda waxa laga dhaadhiciyaa dadka doonta soo raacay dhalinyarta ah
ee 22 jirka ilaa iyo 30 jirka u dhaxeeya lacag baa la soo siiyo Sacuudi baa lacag soo siiso Kuwait baa lacag soo siiso waxa la leeyahay wadanka lagu beerayaa diinteedii ka bedelayaan waxba laga dhaadhiciyaa si cabsi loo geliyo marka waajib bay ugu noqotay inaan u sharaxo arrinta dhabta ee kaliftay inay dhalinyarta wadankooda ka soo macnaheedu haajiraan anigoo soo qaatay dad kala duwan buugga ninka ugu muhiimsan ee meesha ka soo qaatay waxaa la yiraahdaa nin takar la yiraahdo weeye luqadda faransiiska sababta u doortana waxaa ka mid ahaa Yurubta horta waxa weeye kulliba wad la socotaan idinkuna wad garanaysaan oo dhalinyaro badan oo la socoto adduunka sida uu socdo baad ila egtihiin qofka markuu wax akhriyana waa ka aqoon badan yahay qofkan waxba akhrin Yurubta waa dad macnaheedu markii hore kala daadsanaa kadibna go'aansaday inay isla noolaadaan iyagoo colaad iyo dagaal iyo wax walba soo dhex mareen inay ka gudbaan Yurubtan waxay ku dhisan tahay siyaasadda Faransiiska iyo dhaqaalaha Jarmalka waa labada hogaamiye weeye marka taabay ugu kaliftay horta inaan luqadda Faransiiska ugu sharaxo sababta dhabta ah marka labaadna waxa waajib ah macnaheedu luqadda Faransiiska ima saarna waajibkeeda inaan macnaheedu dadka uga sheekeeyo laakiin waxa waajib isaaran luqadayda ayaa waajib iga saaran in macnaheedu dhalinyarada uu ugu gudbiyo sida dhabta ah marxaladaha ay marayaan ee kala duwan ee tahriibka ah ee dhibaatada markay Yurub tagaan noloshay la kulmayaan iyo jirdiidka iyo macnaheedu bahdilaada waxa soo dhan waa waajib isaaran weey aniga haddaana ka sheekayn arrinta dhabta ah iyo kale oo ka sheekaynayo waxa weey waa qofna marka waajibka isaaran baa taa noqotay qisooyin macnaheedu mala awaalana ma qaadan waxaan qaatay qiso dhaba oo nin ku dhacday boqolaal qisooyin kala duwanna waan hayaa waxa weeye qisooyinkana waxa weeye maanta dhab ahaantii markii la yiraahdo Soomaaliya waxa weeye meel hoosay taagantaho macnaheedu rafaadka iyo dhibaatada iyo balaayada isugu tageen ilaahina ha naga gudbiyo macnaheedu waynu ka gudbinaa insha Allah wax lagu waara ma jirto waa laga gudbi doonaa ninka takar magaca baan siiyay takar af Soomaaligana takar Soomaalidu wuxuu u yaqaanaan takarta waxa la yiraahdaa bahasha xoolaha dhiigga ka jaqda af Soomaaligana takar waxa la yiraahdaa ninka mitidka maharaanka ah ee wax walba ku dhaca soo kaca kufa soo kaca ayaa takar la yiraahdaa takar baan qaatay takar sababta uu qaatay magaca ninka magaciisa waan bedelay anoo macnaheedu xaq dhowraya macnaheedu shakhsiyadiisa iyo noloshiisa takar wuxuu ahaa nin dhalinyaro sidii noo kala ah hindi wax ka soo bartay 7 sano macnaheedu macluumaadka cilmiga la yiraahdo maaragtay commercial international commerce soo bartay markii uu soo bartayna ku soo laabtay Hargeysa isagoo hididiile leh oo doonayay inuu dadkiisa wax ka bedelo laakiin caqabadaha ugu horeeya soo qabtay ayaa wuxuu ahaa takar qabyaalad isagoo habeen macnaheedu shirkad ka shaqeeya iska ladan faraxsan ayaa markii ninka markuu gaaro 30 jir ku soo dhow yahay uu shaqeysto arrimaha ugu waaweyn lagu soo celiyay war goorma guursan doontaa war goorma guursan doontaa maalin maalmaha kamid ah nin saaxiibkiis baa wuxuu ku yiri maadaama macnaheedu doonayso nin dhalinyarana tahay shaqeysatana caawa inan walaashiya la guursanaya waxaan jeclaa inaad caawa ka soo qayb gasho meesha calafkaaga ka raadiso aroornimadana ballan wuxuu lahaa in macnaheedu shirkadu u shaqeynayna waxay ahayd shirkad ku shaqale cunto daruuriga sokor la'aan baa ka jirtay wadanka sokor la'aanta baan ka jirtay oo ugu wacan tahay duufaano ka dhacay badda iyo iyada laftirkeeda macnaheedu kuwan burcadka oo markabkii markuu burcad yimaado waxa kordhaya macnaheedu riskiga baa kordhaya marka lacagtii baa la kordhinaya assurance ku iman lahaa markabka marka sokor la'aan baan markay jirto shirkadda ugu soo hormarta waxay noqonaysaa shirkad macnaheedu ku liibaanta macnaheedu ganacsigeeda ninka shirkad buu la dhilgareeyay waa la dhameeyay maalinkii uu dalabka sameyn lahaa habeenimada aroos buu tagay aroos markuu tagay inan buu ka helay hodan la yiraahdo hodan buu ka helay habeennimadii oo dhan buu soo jeeday aroornimada ballanka wuxuu lahaa 8 ilaa 9 inuu telefoon ku hadlo lacagtii fasaxo si markabkii xamuulka siday uu wadanku yimaado
nasiib darro ninkii hurdo dheer oo hurdo asxaabilkaaf ayuu galay ninkii hurdadii buu ka soo kici waayey waa tii waa sheekadii waxay u dhowdahay cilmi buudhariyo cilmi buudharina isna waa tii hodan hurdada dhaafisay macnihii calafkii ninkii yani hadal waxba idinku daaline waxaa dhacday in ninkii kowdii duhurnimo ka soo kaco hurdadii isagoo aroornimadii lala ballansanaa ninkiiba waxaa lagu yidhi war bahashii 6 bilood aan soo daba soconay halkay ka dhacday markaasuu yidhi hurda ila tagtay hurdo ma dhici karaysee wax laga hadlayana waa 1,200,000 oo faa'iido ah 1,200,000 oo faa'iido ah hurdo kaama bixin karaysee dinaga daa kontaraaga waxaad siisay baa layidhi qabiilkaaga halkaana waxa weeye 2 baabuur hadda isku dhacaan qolamaataa lagu leeyahay adigoo xallin karaya waa nasiib darradan haysatay way laakiin waxaanu rajaynaynaa inaynu ka gudubno macnihii waxa naga dhaxeeya waa diinta islaamka walaaltinimada dad isku midaba meel ku wada dhashay isku dhaqana taasaaba ka weynba wixii kale ninkii odaga waxa dhacday in shaqadii laga eriyo laisku dayo in la dilo si walba ha noqotee ninkii hodantii uu meesha ka soo bartay wuxuu ku yidhi hodanay waxaan doonayaa inaan ku dhaqo iyadna waxay tiri haddaad wax isku hayso fagaaraha iskeena oday caaqila ayuu dirsaday reerka u dirsaday caaqilkii baa reerka tegey caaqilkii baa wuxuu yidhi labada dhalinyaro way isdoonayaane dee waa kane inantii way noo doonantaa sidaa ula socda inanta automatically waxay ka dhigan tahay inan doonan ninkanna shaqadiina laga eriyey iska rafaadsan haddana wuxuu is yidhi haddana ku fara adayg berri waxay noqon doontaa allaa oge maanta waxaad hayso bal ku fara adayg inantii iyadoo u doonan sida u doonan ayaa nin in adeerkiisa oo qurbo ka yimid qurbo jooga balaayiyo nabad wax wanaag iyo xumaanba weystaan ayaa waxaa dhacday wuxuu yidhi adiga hodanna waxaad ku tiraahdaa inan kale soo kaxee habeenkii haddii aan iska haasaawne hodanna inan kale ay soo kaxaysay nasiib darro ninkii takara inantii hodanna ninkii qurbo jooga ka farmaroojiyey ninkii takara wuxuu noqotay inay isugu darsanto shaqadii uu waayey inantii uu jeclaa oo laga farmaroojiyo waxyaalo unbaa isugu kor darsamay markaasaa kuwii walaaladiina waxay yidhaahdeen war sidan karaamo ma lahee ninkii in adeerkaa iyo naagtii way isguursanayaane qori baynu kuu diyaarinaya digada ka dhig meesha lagu wada dhinto haddii kale waxaa tahay doonfaar baa tahay oo macnihii qaansiir baa noqonaysaa karaamo mariid wuxuu yidhi dhig ma qaadi karaye doontaasaan raacaya tahriibkiisi meeshaasuu ka bilowday tahriibka wixii ku kalifay taasay ahayd laakiinse tahriibka waxa weeye waa wax aada u foolxun dhibaato badan jab badan uu kala kulmay bahdilaad badan dee magafayaashan idinka shakin maayo magafayaasha ninkii la kulmay unbaa la kulmee waxa weeye nolol ma taalo dadkii macnihii gabadh la farax xumeeyo nin la farax xumeeyo nin la dilo nin la bahdilo si walbaba loola dhaqan dadkii ilaa iyo haddana waxaa jira hablo soomaaliyeed oo katiinadaysan oo meelo ku xiran oo sida xoolaha loo isticmaalo rag baa meel ku xidhay tuulooyin bay ku xiran yihiin waa loo tagaa habeenkiiba waa loo tagaa meeshuu ku xirayn cid u doodaysa iyo cid daba socotana ma laha marka taana waa mas-uuliyad gebigeenbana wada saaran wey in macnihii aynu ka dhigdhinno macnihii dulumka lagu hayo qofka bani aadamka haba nooga sii doonaatay dee qofka macnihii nala muslimka ah iyo qofka nala macnihii isku jinsiga aan soomaaliga dhalinyaro waa idinkaga digayaa waxa weeye tahriibka waxa weeye sharaf iyo karaamo waxaad ku leedihiin dhulkiina meel walboo tagtaana qiimaha aad leedihiin waa dhaqankiina iyo waddankiina marka nin walbow waxaad ku hamidaa inaad waddankaaga wax gashato aadna ku noolaato wax wanaagsanna waa kaaga soo baxayn laakiinse macnihii inaad mar walba ku fakarto inaad meel walba soo aragto waa waajib wey macnihii ninaan meel dheer tegin dhaayama leh baa la yidhi soo maahayn iisa hadda iga maqan tahay nimaan dhul arkin dhaayama leh marka waxa weeye inaad meel walba martaan ood soo aragtaan idinkoo karaamo leh sharaf leh waa wax wanaagsan wey laakiinse dhulkiina inaad wax gashataan cali sabiixna way kasii duwantao dad dhulkiina jecel weeye waxa weeye mar walboon baariis kula kulmo dadka kaleetoo dhan waxay yidhaahdaan haye kan jabuuti ka iman wuxuu yidhaha jabuuti baan ka imid anoo garanay inuuna jabuuti ka iman laakiinse ninka cali sabiix waxaa ugu soo horeysa cali sabiix baan ka imid
iyadna waa wax lagu farxo weyn ninka inuu meeshiisa ku faraxsanaado waxa uu haysto ku far adeego waa karaamo weyn wax walba meel walbo tagto waxa weeye waxa la yiri kullu yarji'u ila asli meel walbo tagto waxa lagu soo celinayaa meeshii aad ka timid baa lagu leeyahay waryaaq marka meeshaad inaad quruxsato meel walbana tagtood ku noolaato oo inna arla allah waasa' dhulka ilaahay baa leh laakiin meeshaad ka timid inaad quruxsato oo karaamadeeda macnihii uskageeda uu ku dhibo macnihii cimaladeeda inay ku dhibto cimaladeeda xun inaad wax walba waajib baad ka saaran qof ay u taalo macnihii dawladda ay u taalana male shakhsi walba way u taalaa inuu ka fikiro magaaladiisa quruxdeeda sharafteeda karaamadeeda de haddana waxa weeye maanta waan idiin imid anna waxaan noqonayaa nin wakiil ka ah cali sabiix oo meel walboon tagoon iraahdo cali sabiix waa dhulkayga weeye oo aniga laftikayga waxaan idiin noqonayaa macnihii nin maaragtay difaaca cali caska iyo cali sabiixba marka waxa weeye buuggan dhaqan badan buu xambaarsan yahay ninkii odaga ahaa taariibka inta uusan gelin ninkii ka farmaroojiyey qurba joogga ah macnihii takar ka farmaroojiyey naagta inanta ayaa waxaa dhacday caaqilkii shalay u tegey reerkii ayaa isaga laftigiisa intuu reerka ku laabtay wuxuu yidhi inanti meeshu bay noo taagantahay ninkii un baynu bedelay iyada laftigiisa waxay ku tusaysaa in dhaqankii la garab maro awal waxay ahayd dhaqanka wax macnihii lagama gudbaana lama taabtaana taana waxay tusaysaa inay baahidii badatay lafsikeeda waxa weeye baahida markay badato dhaqan iyo diin waa laga wada fogaanayaa marka iyada lafsikeeda si aynu xor u noqonno inaynu baahidu ka baxno waa waajibna saaran qof walbana maskaxda inuu maalo sidaynu baahida uga bixi lahayn macnihii ilaahunbaa macnihii dhammaystiri karaya baahi dowladdiinana kolleyba way dadaalaysaa waxaana halkaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo xaaskiisa cumar geelle iyo khadraxayd iyagana dee dadaal bay ku jiraan macnihii inay wax u qabtaan waddankooda iyo macnihii waddanka inay wax u qabtaan maalin walba macnihii wax kulleyba markaad dhex joogto ma arkaysid isbeddelka laakiinse aniga intaa waa sii socda waa soo maraa waxyaalo badan oo isbeddelo wanaagsan baa jira waxyaalo badan oo wax la qabanna way jiraan laakiinse mar walba wax wanaagsan in la istuso iyadna waa waajib macnihii wixii ilaan qof dhammaystiran bani aadamka ma jiro هذا لفظ كذا هدي ما أنت محكمة لو قصاص صاروا له ويراده رير كذا ما حد أقبته ده وحيالا بدنه هذا قبل باجرة هي وحيالات قبته مركا إن نستثنى وحوى ناكسن وواجب إذا سارن وي واجب قف والبسارن مركا إن نقعمها إسقف صنون هروق الصعنو وواجبنا ولا سارن وي وحوي واجب كنك ولا لك يدلمن وواجب كسارن سيده بين وجودنا وواجبنا سارن إنه نكفكر روي ومادينا هدينا قعدت اسوي ولا هي سنين وحبا ما ودا قبن كارتو فرق لي فول ما نقدو هذا دليرتينا halkan isugu timid waa xoog isu yimid weeye inaad maskaxda maashaan in maalin walba aad qof cusub keentaan fikrad cusub idinku dhaliyo waa wax wanaagsan weeye oo meel idin yaala taasun baa berrita dhaxal idin noqonaysa waxa la isku dardaro baa dhaxal noqda umadina waxay samaysatay wadajir iyo macnaheedu midnimo ku samaysato baa wax u dhaxal u laakiin qof walba inuu geeyo u shaqaysto macnaheedu wax ka soo shaqeey waxba tarmayso marka xoogin inaad isku geysaan oo kamera dhalisaan waa waajib idin saaran gelinna wada saaran horumarna waxaynu ku gaari karaynaa inaynu isku darro maskaxdeena iyo xooggeena marka aad baan ugu faraxsanahay inaan dhalinyaro idin kala soo qayb galo علو عسكنا كل يوم ما أنت لقب اللعبة أنا وحنكاه وكيل مال والبنتجنا معني علو عسكوان كجاه الدونا يدليرتا يوجله قروح ذله يجوسوا دويس مجال ده مال الجمعة معناه جرتي إن كسر قيب جلاد مالك الجمعة ده كوي وذردان وحلقة سوق سراد مركي دود هاي الصاع عرّا مركا أنت أنا وكرامة أنا جنا كرامة سن نشرفتين تانا وأنا ذيك مهد علنيا وأنا معناه عبارة معناه مال دقتين أنا ذيك ما عندنا على سبيحنا أدبا وفرح سنة أنا كسر قبله ديار بانوا هاي ذيك جواب سؤال والبدوي دي سنة السلام عليكم ورحمة الله ياسين وما تنتهي قيبتي ورئيسي بوجا وكهضلي قيبتي لبعض وكبلا بسفركم وأمارة أنا تهريبكي إثيوبيا السودان إلى طليان جوجلية إيه نقول صعب
taa waxaan u dayn maarataanay inaan siiyo su'aalaha oo niyo dhex jawaabo waayo waa salaadii baan isku diyaarinaynaa waqtiguna uu yar yahay hadduu de maantolikeed sii wadana ma suurtogelaysa inaan dhammaystirro buugga wax badan baa ku dhex jira murti badanna uu xambaarsan yahay kolkaa waxaan u dayn qaybtaa labaad iyo qaybta saddexaad oo ah wixii uu ku dambeeyey takar iyo xal muxuu sidaa buuggani oo dadka dhallinyarta u sidaa waa su'aalaha dhexdiisu kaga jawaabi waxaan siin imika hadalka waxaan siinay maarataanay shicibka inay su'aalaha jecel yihiin weydiiyaan u soo dhawaada بسم الله الرحمن الرحيم أنا هو أبو سليمان حسن فرة وإحنا هنا قدوميها ما سمال رجع الله يقارن ديزارتيست أسوسياسيون ديزارتيست كلك وما سنت هرتا هذا عدا برنامج مرسان داودوي بو كنا وانكو هم بلينا هرتا تهرة كوسو دونا على سبيه وانكو مهادنا أنا دكتور كوي يارنا كلك أبوانين بدن ودونا حقنا يمادين وباهنا جبوت يمادو خن نقطة أما قراها نقطة بابوان هالنقطة أنا على سبيل إنه يماد وواحد دونا إنه الدكتور كنا وكلك عشان دونا إن هرتا أنا السؤال شو هالرئيس وحنا يديني وراجع بوجا وحاكو قرا ياسمين داهر ما ياسين ما يرسلوا كتير بس تام عليه بوجا مرة نقف بنكار كهاد ياسمين ياس أنا واحد مودي فرنسيس ما أنا وني سومالي بيهر فرست يا تاوا ومد تنكر قصة شيء كذا أنا أنت هو الرئيس وأنا شيكته أنت كلامنا ده واحد مرينا ودي سيران سيدو ده تواخرست قف هالكو مرتدى هريلاسيو أنت دبينه يسوي راسونه قف كسبه واحد دور ما أنت نبوق قاطوف أخرسه في عم باهم مع ناس أنا هذا أبونا هاي لبعضنا أنا شيء يصير أتبارك تونا رجناه تبيال عن خبرنا ويجران قبل يعني قال لي بأنا في كذا قبل كذا أدينا نحجز صدر دبا واحد في الماء قبل عن دورة أيوه مرتدى صور دوبين أيوه نندق استوانا وكذا كان كل رقم أياه لبعضنا ساعتان نعكس سؤال نندق أشقى سنددي هودرجنا دونا أياه إنه دليل يوارد على دبي هالشيء دل خنديم الذهب وحيد يلو يدوف اللود وهي يلا دقيقة قبل دارويان وكهذا يدرس كان بحاجة مكرشنا لبعضنا نكسب دوكيس السوق ودله أيام كلهم مع ستين والسلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم ولكن شرماك حسن وكا برا دوكسي سري ليسيغا على سبح horta waxaan u mahadnaqayaa qoraaga yaasiin waxaan leeyahay horta waad maasan tahay sida wanaagsan ee sharafta leh noogu timiday aluwaska aad baad u maasan tahay anoo ku hadlaya magaca ka soo qaybgalayaasha daafurka liifarkaagan amba liifarkaagan marka su'aashayda haddaan u dhaafo waxa weeyaan bilowgii markaad bilowgii waxaad tiraahdeed rag يوروبان جوجي فريسكان جوجي داد يوروبا أيان دونينا ندسيو دبعت سده لا ده هاي تهريبكو ليفركي مركز قرطة دمايسي داد كي مكولا قاتين أركتدي أي كلا هايين تهريبياشا ماي درمان دبت حقيقة ده هاي ستدادك مركز كسو تهريبيان دوكوغا أوسو تهريبيان دالش الشيء دبت يسومو تيسانيان ماي درمان ما يكولا أركان ما يكولا درمان بعد ما صنت ياسين السلام عليكم وولكن علي فرح وكا مقرن يساي كورميرا وزارة التعليم بعد ما صنت هاي وراجع ياسين وما تسيهاي دكتور موسى وما تسيهاي وصور دوية مرتداني على سمعك صور دوية واحد كهذا شيء تهريب إن بندك كان يبوق أتكو صبر لكتاي nin noloshii markuu aw ka dhacay in badan aw ka dhacay goostay inuu tahriibo laakiin aan waxaan soo jeedin lahaa aan su'aal ku weydiin lahaa maadaama dhalinyar badan oo halkan imika wax baranaysa ay joogto tahriibku ma dhici kartaa inuu kaba bilaamaba qofku isaga oo waxbarashadii kaba hadhaba amba go'aan aw nolosha ku yeelan lahaa kalka aw ka hadho tahriibka ma lagu salayn karaa inayba tahayba quus qof isagu maskaxdiisii iyo go'aankiisiiba ka tahriibay halkaan ma ka bilaami karaa baa la odhan karaa tahriibku su-aashaydu waxa weeyaan qofka biniaadanka amba dhalinyartu
markay aragto qof tahriibay oo dee ay u hirgasho ay waddan kale iska tegay dhalashadii iska qaatay waddanka kale ka shaqaysto markuu Jabuuti ku soo noqdo dee qofkii dee iska fiican yahay waad arkaysaa kolka dhibaatadii uu soo maray oo dhan magaran haddii xalka gaarsiinayso anakana maxaa nooga baayo oranaya oo taabaa jirta waxa ku dhacday ciyaalku markay socdaan ay wadannada kale aanu barasho tagno haddana markay soo noqdaan soo wala labistaan oo ciyaalkii kale bixin waxay moodaan qofka inuu nolol fiican ku noolaa taana ina soo wala bartay deyntii dhooftay socotay magaran inkastoo qofku habeenaa ku dhacday inuu waxba cuninba iska seexdaan ay waxaa soo dhan kolka waxay yiraahdeen nolosha hadii la gaaray inaad hawada markaa yar badishay wajigaagu soo yar badilo baa soo yar burnaatay soo fiicnaatay kolka waxay oranayaan dhibaatadii oo dhan magaran ee soo aragnay iyo wixii la soo maray oo dhan halka hadii la tagayo dhibaatada waxba kama dhigne waa loo jilib dhigi karayaa waa la socon karayaa kolka taas oo kale maxaad ku oran lahayd amba sidee dhalinyarta looga dhaadhicin lahaa inay tahriibku oo dhibaatadu ka badan tahay inay meel kala tagaan inay waddan kala tagaan inkastoo anigu waddanno kalena haddaan tago aan waddankayga waxaan ka jecelahay ejer oo iska soo noqdo kalkaas marka dibad loo baxaa la arkaayo étranger baad noqon waddan kastoo degtid markaad meeshaada joogtid ilaa askarigaad la qayli karaysaayo baasboorka digi aniga iga daabaad oran wala barkle markaad joogtid ma qayli karaysa taas oo kale see looga dhaadhicin karaa dadka ani magacaygu waa cali ladiya ismaaciil waxaan ahay macallin baan ahay waxaan joogaa iminka iskool yaroo ku yaala magaalada u jira 10 kilomitir halkaas waa dariiq tahriibka xooga u qaato halkaa waxaan joogaa iminka ka shaqeeyaa muddo sanad iyo 5 bilooda maalin aan la kulmin habeen aan la kulmin saacadaan la kulmin dad tahriibayo socda ma jirto kolkaa qudhayda waxbay igu dhalisay iskool yar baan halkaa responsible ka ahay waxaa dhacda inay nagu soo beedhaan mar walba waayo waxay arkaan haamihii biyaha ee tuwaaleedada jira way nagu soo beedhaanoo halkaasay biyaha badi ka dhaansadaan kolkol de kaatin yar baan sameyn wax kaatin la dhaw ciyaalka cunto loo kariyaa kolkay arkaan dhariyo karsamayo nagu soo beedhaan dadu waan fariisinaayo ma farxinee waan siinaa kolkaa waxaa igu dhalatay inaan anba qudhayda buu ka qoro sufronskan dadkan waxa wada kolkaa waxaan sidii haddaan afka oromada garanayo Ethiopian tagi lahaa dhulkay dadkan ka imanayaan baan tagi lahaa saan u fahmo waxaan dadkan soo kaxaynaya ee dhibaatada ay ku jiraan kolkaan aragnay wadiyaabaysa kolka adu isku wada geeyo mar dhaweed waxaan ka qoray xabad yaro maqaaladan ka qoray oo wargeys kale na soo martay kolka in xagaagi bay siiba u daran yihiin oo kolka Ethiopia dhul qabow bay ka yimaadeen qaar baan naga yaabinayo war meeshan sidoo nooshin 100 kilomitir biya la cabayay maxaad moodayseen meeshan ma lacag baa tatalani niga yiri kolka inba jahwareer bay qaadeen say u socdaan dib bay inay u soo noqotaa kolka waan fajacnaa war maxaa ku dhacay qaari waxaan isnaa hadda malaha badda geerkayga gaadheeno kolkay baddii arkeen ma wax ma baddo hey hagan baa la mari karaya dib bay u soo laamaan kolka wallaahi sufronska dadka haysta ani xoog bay taabatay kolka in haddaan de afka oromada garanayo inaan Ethiopia tagi lahaa on si aan u fahmay dadkan waxa soo kaxaynaya laakiin haddana isku wada geeyo tahriibku waa fenomen mondial oo waxda Afrikadii kala socota oo badweynta Mediterranean maalin walba lagu gurmayo kolkaan arkay de waxa la joojin karaya maaha waa adiga arkay haddana Latin America socoto Mareykanka ku gurmaysa kolka waa wax fenomen mondial aan la joojin karayn aan la macnayn karayn kolkol waxaan shilaa kolka iga badato war waxaan waa dabayl rabbaaniya oo dadka kicisay oo waa kuwa saan loo socdo meel walba de laakiin alu askana su'aal baan weydiinayaayo in tempo tem xoog fiican oo interesooya haddana maanta ciyaal badan ma arkayo lycéen badan ma arkayo jeune badan ma arkayo temkan wax ku qurux badnaa conseil régional ko lagu sameeyo oo ma aragtay un maximum de gens la impliqué la soo invité ça c'est jeclaan lah aad iyo aad baa u mahadsantihiin su'aalaha weydiisan halkan waa ilaa 5 su'aalood waxaan siinay inuu si aad u dheer inuu iga jawaabo waan ku soo dhaweynayaa السلام عليكم waxaan ka bilaaway
سليمان أبوان سليمان أبوان سليمان حسن فرة وسؤال وناكسن ويديين سؤال شاسو أهيد ما تسلوك سنتها مقع عاقي ياسين داهر عمر وسؤال وناكسن وي وحوي مقع الله ضريبا ويهي ياسين داهر عمر قالب بالليرة هذا ساسيتها ميل والبودقنتها وحوي مركز بو قرطو واحد جعشها إناد كلا سارتو نرش هذه كلا iyo kan kale macnihii magaca isticmaalayso hadii kale adiga laftigaaga waxa noqonaysaa wax isku qasma marka sideed macnihii sidee xeero loo xigtaa kana ku nabad galaan marka maadaama Faransiiska la jooga magac yar oo gaaban keegi un baa yara habaystay yaas ya daahir aan ka soo qaatay marka horta waxa weeye qofka hadduu wuxuu yahay ku kalsoonayn ee wax kale ma qaban karayo wixii aan ku dhashay iyo wixii aan ahay haddaan ku kalsoonayn ما بقول بكرة وحكرة مركا معني أن ضدكي أن لجوجينا مجع وديران مجع عيجنا ونقضى مجع معني هدي ضد خفول بنا آخر كرايو مجع عيجنا أن كفوجين ياسين كي وانكسر قاضي ياس يظاهر كي وظاهر ها اسكدماتي مركا تاسي وتاوي سؤال الله بعد يودي سو هي يدا لبس كذا معنيه waxaad tiri gabayaynu ka samaynay baad tiri waa si wanaagsan gabayeed ka samayseen waa waajib ku saaran way waajib saaran way ilaan keligay macnaheedu dhaxal u mehelin inaan macnaheedu u fakara dadka adna waajib baa ku saaran marka dawaynu wada shaqayn macnaheedu farkaliya fool ma dhaqdo adna dhankaaga ka hayaan dhankaygan ka hayno waynu wada shaqayn waa arrin wanaagsan way taas waxaan uga gudbiyaa su'aashii labaad ee Sharmaarke Xasan براغا ويديي وير معنيه aragtidaada macnaheedu qoraalka Soomaaliya aragtida ka qabaan dadka macnaheedu shisheeye sidee bay u arkeen horta iyagu dhanka tahriibka uma tusinay iyagu waxa weeye ereyga aan doortay ee ah migrant avec sa palme d'or iyagu waxa u kala fog erayaasha soo qabtay horta waxa weeye maanta buuga alxamdulillah wuxuu marayaa ilaa 5 kun buu marayaa waa si wanaagsan weey anna 5 kun baa ismalahayn konton hadda konton qof hadii fikradaada gaadho wax weyn baad samaysaa islaha waa ilaahay mahdi waxa soo qabta ereyga soo qabta waxa nin qaxootiye laan dahaba migrant et palme d'or iyagu waxa weeye migrant waxa weeye waa qof de laga cararo weey oo loo dhawaanba palme d'orna waa meeshii ka fogeeyo waa kaan iyo bayed iyo balaay iyo macnaheedu festival iyo balaay marka waxa isu qaban weyday war ninkan qaxootiga laanta watee dahabka marka waxay noqotay inay akhriyaan nuxurka ku jirana waxa weeye intii horun baadisiye waxa jira nin kalluumaysata ka ahaa qandaliya caluula isku shuban dhulkan hadda la leeyahay Puntland la leeyahay nin kalluumaysata ahaa oo aabihii kalluumaysata ahaa aabihii baa wuxuu dhintay kansarka carabka markuu dhintay ayaa ninkii macnaheedu weligiis jir buu ku bilaabay kalluumaysiga ayaa waxay noqotay aabihii isagoo 25 jir aabihii markuu dhintay reerkii 6 ciyaal lahaa inuu macnaheedu shaqadii aabihii galo 6 ciyaalka iyo hooyadii inuu masruufo waxa kaliya ku masruufi jirayna waxay ahayd kalluunka kalluunkii baa la isugu yimido waxa yimid doomo waaweyn oo macnaheedu 60 mitir oo wixii xaalufiyay oo wixii meesha ku sameynaya kii kalluumaysatada ahaa ee meesha joogay bahashiisa yar soo tuuran jiray qutulyoonka ka dhigtay alaabtii uu waayay marka waa meesha horta ay ka bilaabatay burcadnimada waxay isku dayeen inay isdifaacaan difaaci baa markii dambana waxa la yiri waxa weeye waa macnaheedu burcad weeye piraat waa ka systemka hadda la soo galay askar baa timid lacag ku cunta waa sheeko kale oo naga xog weyn laakiin si waajib ay noqotay inaan aan balafsikayga ninka waxa meesha ka soo kaxay inay waxa kaliya ahayn oo iska oran waxaan doonayaa inaan London tago inay saahayne ee caqabada dhab ay jiraan meeshii uu nolol maalmeedkiisa keenay lahaana inay dad xaaluftisadeen markuu doonay inuu isdifaacana la yiri deewariya waxa tahay burcad iyo waxa la garanay
marka inan faransiisada la yiraahdo talyaaniyada Illyria Libby la yiraahdo ayaa reportage qatara samaysay oo la yiraahdo Somali kawo en notre macnaheedu oo sharaxaysa in badda Soomaaliya laga dhigtay meel lagu shubo sunta wax walba oo qashin oo adduunka lagu shubo gabadhii markii reportage sax samaysay shirkadihii Jarmalka laga soo qaatay alaabtii suntoodii shirkada Talyaani inay soo dilaal ka soo noqdeen badda lagu shubay dadka meesha carabka kansarka carabka u dhimanaya iyo haween badan oo ciyaalka ka soo dhaceen cudurro badan oo la garanayn inay ku dhaceen dadkii xeebaha deganaa waxay sharaxday in macnihii dhibaatada meesha taala ay ugu wacan tahay waxa lagu shubay gabadhii markii ay Muqdisho tagtay 16 xabadood baa lagu dhuftay meeshii bay ku dhimatay marka taa ana hadana ka hadal yaa kaloo ka hadlaya dad kaloo ka hadlaysa male waxay noqonaysaa dadka waa dad cawaano iska daayo waa biraado waxa la garanayno marka waa mas'uuliyadna saaran way inay indhaha furroon niraahdo wariyaara daalinimada ma soconaysee waxa weeye ninka aad leedahay meeshu masaajid buu ka dhisanaya wax buu iga boobayaa wax boob uma imanaysa waxba haystee ama xalli ama ha ku wiirsanoo ka daa marka taas waxay jawaabtii dadkii markay buugga akhriyeen migrant ay soo qabsadeen waxay yiraahdeen fikradeen waxba ka bedeshay marka su-aashu waxaan u soo laabanayaa macnihii Sharmaarka Xasan Baraaga waxa weeye waxbay ka bedesho waxay yiraahdeen wallahi sidaan moodayna ma marka waa karaamo weey lafskeeda inaan macnihii dadkii angalkay wax ka arkayeen wax ka bedelo oo iraado sida kaliya ma ayna sida hadii la ku sheegay alaykum salaam rahmatullah sida kaliya ma hayne haddii sida la ku sheegay lafskeeda waxa waajiba inaan macnihii fikradii wax ka bedelo وتانا أخرستا تكلم الذي شاقنا دي أما وحكي بدلا مركا تاوي مهلي واجب وإذا كلمت كينا إن بوجا أخرسان ودك كسير على إحسان بوجا مركا نحر كيس سك عون دمسان بد قف كلا وشيء كريسة فكرة الدفاع كريسة لكن سبوجا هذا آخرين بوجا معناه وحسدا وحيالا بدنا وكل الدوانو تابشلة والله تابان كريه إذا كلمت كذا مركز أخرسان بوجا أياد نحر كهليسا ماشى وكجرة إن معناه جدد وتهين إنه دفاع من نفس كذا يدا نفس كذا هذا دفاع ده سيدا سنبا كمان لو قلت له يقول لي إذا كان دالمينت أو واقعيو إذا كوبا نقص صعود الماء وحوي مركز أخريو ده كسيدا دعية وحوي نك حق لبا اللي حق مركز هيس الصحة هي حق لبا لكن سننا وحبهين مر والبا كبن بالله قراعة كبن كاسو كبن قيرنا مصعنيسو وأنا السفع وحنا نسوي الناس على صحراء information كصحراء هلا كدب إنه ضد كسكن عن كريمة تاو كجود بين وحنا وجود بيا سؤال شيء على فرح سماهي سؤال شو هي وكرميرة هي سؤال شو ودي سماهي على فرح إنه سماهين كهلا حب كهلا سماها بوجا سماهين إنه حب كهلا بوجا وح وكجرة سماهين أو حب الله ما absolutely وحوي هرت التاريخ كنا عيب بدن بوليه شخص والبنا دم بوتابتها دت كان لكل ما ينا دب أهاتي دن وحصو برتي دن وحصو برن دن نلاش كذا عيو سوجرا لكن تقوين معناه إنها ستعقبت دقوين إنه واحد أركي سملوشي سلالان تهاي نبى وقت هراء الله هي صو وحليري دو حلقة عبا بيس الغدة باشا دو هدو حرات درايمو دو عدين لقى ورابشا هبا نورا كجوابتو واحد تيري الروح الدنيا هيستو دهب كبركانو وحي صديقي وان دردر أو ميوي وحوي قف إن معها يستا وحول بها يستا دوحي سديد دوقوا ودردر وميوي وحي اللي يلي ددوينها اللي ويدين وسؤال دأوينه ما حد علينا يسيه وحي اللي يلي ددوينها اللي ويدين وحوي وسؤال دأوينه ما حد علينا يسيه لأن معها يستا نم معها يستو ورحلة يستو وحول بهم بيرنوس وبحيان حد وحين النديق وين دردر وما بين نقولنا هرتا نمعدى إلهي كسيي إن
ku fara adeegtood ilaahay u mahadayso waa waajibna wada saaran wey laakiin inaad ka jaarkaaga eegto un tiraado wallaahi ninkaasaa wallaahi baalkiisa waa akhtaro kaygu waa marayha maaha ninkaana waxa weeye tiisa ilaahay baa macnihii barakeeyey tahadan ilaahay baa barakeyn laakiin waxaad haysatay inaad ku fara adeegto ood ku qanacsanaato waa waajib ku saaran wey marka teenna haysatay waxa weeye keenni wax haystay keenni wax haysaninba filimaan macnihii farasiisna loogu soo sameeyey oo londonna loogu soo sameeyey new york loogu soo sameeyo oo nin sariirta cunto loogu keenayo sarir wax cunto isugu keenaa ma jirto waa filimaan wey waa khiyaali xaaska wanaagsan waa nimco ilaahay ku siiyey weeye halkan iyo meel walbaba way joogtaa nin walbana wuu haystaa ninaan haysanin nin haystaba marka inaynu isbasarsanno macnihii waxaynu haysanno ku qanacsanaano waa waajib dee filimaanta annaga laftirkeena waa inaynu ka ibinaa hadda buugga laftirkiisa filim baa laga samaynayaa filimka mar walba waxaa la yidhahdaa filimaanta afrikaanka waa nin kalaa fool xumeeyo dee buugga haddaada qoran dee filimkaaga waa fool xumaanaya inaynu buugga qoranno filimaanta angalka laga samaynayna de annagaynu ninka qoro unbaa qurxinaya ma fahante marka sababtaan usoo qaatay hodan waxbaa ka dambeeya dhaqan baa ka dambeeya hodan iskamay noqon cilmi boodhari baa ka dambeeya sheekaa ka dambaysa qurux baa ka dambaysa dhaqan baa ka dambeeya marka iyaga laftirkooda ninkii doonta waday markuu doonta 4 habeenimo badda isku tuuro uu sigaar shito macnihii dawa hadday dadkii buu ku soo laabanaya dadkii oo wada argagaxsanoo ama kaagsan buu leeyahay yaaban wuxuu ku heesayaa dooco kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkii hadduu dhexmoodo maxaa lagu diiriyaa waa tilmaam la daaho degdeg kuma habboona ada dugan waxbaa ka dambeeya dhaqan baa ka dambeeya hees baa ka dambaysa dee faransiiska laftirkayga amba laftirkayga dhaqankaygan ka iibiyey markay heesta faransiiska af soomaali intaan ugu qoray faransiisna ugu turjumay waxbaa ka dambaysa isaga laftirkiisa cilmi boodhari buu raadinayaa cilmi boodhari uu ahaa waxba la kala iibsanayaa marka nin walba waajib saaran wey inuu dadkiisa ka iibiyo dhaqanka marka reer jabuutina laftirkooda waa macnihii hibe ilaahina siiye weye maanta soomaaliya markay burburtay dadkina badbaadiyey waa reer jabuuti wey alxamdulilah maanta reer jabuuti haddiina halkaa joogi lahayd dee soomaaliya dhan way isla burburi lahayd dhulkaasay taaban lahayd meel bay ka dhici lahayd madaxweynaheeda iyo dadkeedaba farkaliyo fal ma dhaqda madaxweynaha wuxuu karaamo ku leeyahay idinka wey waxa weeye reer jabuuti haddayna soo dhaweynin gacanna qabanin oo na soo dhaweynin dee meeshaa maynu taagnaaneen marka reer jabuuti waa hadiyad ilaahina siiyey weeye haddaynu nahay soomaaliya iyo jinsiga soomaaliga marka idinkana waa inaad ku faraxsanaataan inaad tahin laftikiina dadkii dhaqanka dib noogu soo qaaday oo luqaddii noo adkeeyey laftirkeeda luqadda meel kale ka bixi lahaydoo 10 sano ka hor markaa halkan soo maray ninka reer jabuuti af soomaaliga markuu yidhaahdo yaa af soomaali ah ya waa kula yaabayey af soomaali faransiiskaas iyo waxaas galan ku qanacsanaa maanta waa karaamo inay macnihii dhalinyarta seefooda ku qoran tahay faransiisna waan aqaan af soomaalina waan aqaan af ingiriisna waa aqaan waa sharaf iyo karaamo wey noo soo korandhay wey inaan ertadeeda tago luqadayda ku sheekeeyo dee waa karaamo noo soo korandhay wey faransiiskana dee markaan faransiis tagaan faransiis kula hadla laakiinse dhulkayga markaan joogo dee luqadaas naga wada dhexayso tanaa karaamo noo ah oon isku fahmaynayo ku gabyaynayo ku sheekaysanayna waa karaamo laakiin kii faransiiskana inaad haysaan ood ku sheekaysaan dadka isaga dhicisaan waa waajib iyadna iyo ingiriis iyo shiinahana inaad barataan waa waajib laakiin macnihii mas-uuliyaddeeda ka saaran waa af soomaaliga wey inaad ku fara adeegtaan dhalinyarta guriga u gudbisaan dhalinyarta yaryarka guriga inaad ugu sheekaysaan af soomaaliga sheekooyinkii la qoro abwaankana waa ku waaninayaa inaad lafsikeeda heeso yaryaroo ciyaalka lagu hurdada looga kiciyo iskuullada loogu sheekeeyo inaad aliftaan waa muhiim wey iskoolka in loo geliyo sheeko macnihii petit prince dee ma soconayso petit prince dad kaleo petit prince uu yahay annaga keeni baynu leenahay soo maaha petit prince waa wanaagsan tahay dee halkaa noogu haya laakiin annagana ku kalaynu leenahay ma fahantay labadiiba inaynu isdhinac wadno waa waajibna saaran wey marka aad baa idinka mahad celinayaa yaanan ku dheeraanin cali faarax waan uga jawaabay baan rajaynayaa xamza waxa weeye su-aal macnihii waxaad tiri
waxaa dhacda dhibaatada laftirkeeda soo maaha dhibaatada macnihii dadka ku dhacda laftirkeeda in macnihii qofka markuu tago soo laabto isagoo qurux badan wix hore lagu ilaabo waxa weeye adiga laftirkaaga bal sawir iska qaad maanta berrito maalinba maalinka ka wanaagsan tahay ood macnihii ka nolol fiican tahay noloshaada soo kordhayso waad ka qurux badan tahay waad ka meesha aad beddesho maaha waxa weeye kii kaa maqnaa unbaa isagoo isu soo yar bedela arkaysaa laakiin kii kula jooga laftirkiisa waa isbedelayaa adiga waad arkayn waa isbedelayaa kan kaa maqnaaday unbaad arkaysaa laakiin kan ka dhoofo bal yaro tago fasaxa tag markaad soo laabato waa isbedelayaa waa qurux iyo wax walba ma fahante bilic waa isbedelayaa dhibaatada dadka maraana war dad waxaa jira Yurub joogoonan haysan tigiray ku yimaadaan waddankooda waa dhibaato weyn qofkii oo dhibaato dul saaran tahay oo mashaakil dul saaran yahay aanan haysan tigiru ku soo yimaado waddankiisa oo dhibaatada saaran oo macnihii sabab uu ku yimaado macnihii uuna haysan waa dhibaato weyn marka inta imanaysa ha eegine inta hadhaya dhibaatada ku jirta badweynta ku dhacday bal eeg inta ku imanaysa waa number yar weyn marka min awaliba nusqaanteed marka waxaynu haysanno inaynu ku farcadayno inaynu alow caska quruxsanno inaynu berrito 3 dabaq ka dhigno halka laftirkeeda tiyaatar inaynu ku fakarro meel weyn oo jardiin weyn oo nasiifada waa inay halkan ballaadhisan weyn inaynu ninka New York buuga ka soo saaro inaynu halkan keenno waajibna saaran weyn ma fahanto inaynu dhinaca kala tagno oo kaliya maaha ninka halkaas soo saaro inaynu caska alow caska keenno berrito ninka jaraa'idka soo saaro waa inaynu ku fakarro weyn waa macnaheedu mas'uuliyadna wada saaran weyn ma fahanto marka adiga waxaa hadaada quruxsan cid ku qurxin mayso dadka Djibouti maraya ka soconayna idinka laftigeena doctorka uu dadaalay anna aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb qaato anna wakiil baan idin noqonayaa meel walba oo tago inaan iraado cali sabiix iyo alaska waa inaan la iloobin nasiib waxaan u yeeshay inaan tago asaamo oo aan la kulmanin qashbash la leeyahay nin culus ninkaasa macnihii idinka laftikiina inaad u hiilisaan ninka oo tagtaan 2,000 ka soo iibsataan oo u hiilisaan hiilka kaliya maaha macnihii waa in la isgarab taagnaadaa beertiisa inay socoto idinka wakiil waa inaad ka noqotaan 2,000 inaad ka soo iibsataan u tagtaan dadkii macnihii noolaysaan idinka haddaada ka iibsan yaa kale ka iibsanay ma nin New York jooga ku iimanayo ka iibsanay waa maya idinka inaad u hiilisaan beeraha waxa ka soo baxa ka soo 2,000 wax weyn idinka 2,000 wax weyn lama laakiin 2,000 ku dar xisaab weey adduunyada 2,000 baa wax weyn inaad u hiilisaan u tagtaan oo macnaheedu garab istaagtaan tiraahdaan waa nin odaya waa sii gudbaya inaad macnaheedu fariimaha ka reebtaan kii qoraaya kii gabayaaya wala soo hiiliya hiilkana halkaas uu ka bilowda laakiin kaaga sokeeya hadaa u hiilin weey ku meel fokaa jiro hiilkiis waxba tar maayo marka ninka inaad u tagtaan dhiirigelisaan macnaheedu hadalka wanaagsanna waa xasanaad weey inaad xataa hadaad gacanta wax gelin weydo kuna hadaad bixin weydo oo tiraahdo waan ku garab taaganahay waad wanaajisa magaalada quruxdeeda cali sabiix maanta ninkaas asaamo umbalilay waa nin wanaagsan weeye meel walba soo maray soo taabtay gunti soo taabtay maantana wuxuu ninka waxa weeye gaajo kastiyo markabka haday wada istaagaan 9 cisho idinka dambeeya uu noolaanaya waxa weeye maraakiibta hadday duufaan ma dhacaan hadday burcad bilaabato gaaja loo wada baqtiya marka in la isku filaasho la gaaro maskaxda ayay ku jirtaa marka ninka hadaad u hiilisaan idinka isu hiiliyay inay beertiisa sii socoto inay tiisa sii badato waa idinka isu hiilinaya isaga uma hiilinsaan marka beertiisa markay sii badato oo macnaheedu ninka nolol wanaagsan ku noolaado adigana nolol wanaagsan baa ku nool beera kala soo baxaya beeraha uu sii fidaya waa sii baxsa aqliga sii kordhiya marka nin walba inuu macnaheedu mas'uul ka noqdo meeshiisa waa horumarka wax lagu gaaro laakiin hadaynu eegno wax markaba ka imanaya tii Ethiopia ka imanayso ka qarash badan oo ka dhibaato badan oo oo garanin tana idinka sokaysa tan taga asaama taga nin walba kunkiisa ha bixiyo ha soo qaato macnaheedu urura kala jira
waxyaalaha yaryar ee haweenka sameeyaan daahiyada soo miidhan uma baahnin inaynu shiino ka keensanno salladaha yaryar inuu nin walba u hiiliyo islaantii waqtiga gelisay ka soo qaato dee waxa weeye waxa weeye mas-uuliyadna wada saaran wey marka waan idiin mahad celinayaa saasaynu isugu hiilin karaynaa markay casaamo qurux badnaatana cala sabiix baa qurux badnaatay dhinaca keliya ha ka eegina way isku soo fidayaan waa isku xirmayaan beeraha waa isku xirmayaan ninkaa u hiiliya garab istaaga kunka u geeya kuwa meesha jooga waxay sameeyeen haweenka ka soo iibsada ganacsigiinni baa kordhaya idinkii baa isu hiilinaya waxaasaad qaadaysaan jabuuti ka iibinaysaan jabuuti baa kasii iibinaysaa jaarka somalilan ka iibinaysa etoobiya saasaa lasugu hiiliyaa markaa u hiiliya dhalinyaro xoogina waa idinka waxa weeye ummadi waxay leedahay ugu qiimo badanoo lagu farac adeygana waa dhalinyarta quruxdeenna waxa weeye waa dhalinyarta dadkii berrita na bedeli lahaa waa idinka wey inay macnihii isu hiilaysaan gobolkiina qurux badnaado degmadiina qurux badnaato marmarka qaarkood waxaa idinku waaninaya lafsikiina ditoorkana waa kanoo waxa weeye ururkiina uu dadaalay meel fog buu iga keenay waxaasoo dhan waqti buu geliyey maalin jimco ah inaad garab taagnaataan inaad maalinka jimcaha masaajidka dhinaciisa martaan uskaga ka ururisaan waa waajib idin saaran wey waa magaalada quruxdiina inaad qof wax ka sugtaan keliya maaha idinkii baan wax qabsan karaa waad isku fillaan karaysaan cid uma baahnidiin idinkii isku fillaada macnihii ururkiina quruxsada ubax ku beera qurxiya rinjiilayaal waad leedihiin inaad rinjiyeysaan ka qurux badnaato nuurto layrar qurux badan ku xidhaan waa waajib idin saaran wey meeshiina markay qurux badnaato qof walbana wuxuu leeyahay wallahi way qurux badnaatee dhanka wanaagsan baynu isaga dayanaynaa dhanka xununa inaan isaga dayanno maaha marka dhanka wanaagsan la isaga daydo caqliga wey wanaagsan marka halkaasaan uga baxaya assalaamu calaykum waraxmat cali baa ii hera cali ismaaciil soomahin cali soomahin su-aashii cali waxa weeye waa kulleyba mas-uuliyad weyn waxa weeye macallinna waa tahay soo maaha iyo macnihii mas-uul saraa tahay ya director de col waxa weeye dee waxa weeye macallinnimadana iyo mas-uulnimadana waxa weeye waa wax weyn macallinnimada waa uu garanayaa ditoorka dhalinyartii uu wax soo baray ayaa maanta maxkamadda ka shaqaysa meelo badan ka shaqaysa dhakhaatiirta ka shaqaysa waxay yidhahdeen doctor muuse macallin buu i ahaa aniga aabbahay dadkii uu macallinka u ahaa baa igu soo dhaweeyey canada aabbahay etoobiya macallinka ahaa waqti hore lixdameeyadii dadkii uu macallinka ahaabaa macnihii maanta oo kaadar macnihii ku jira canada ku nool markay igu soo dhaweeyaan wiilkii macallinkii wiilkiisi weeye de waa karaamo wey waa wuxuu meel sii dhigtay wey marka muusena waxa weeye waa karaamo meel sii dhigtay macallimiintana waxa weeye waa mas-uuliyad weynna saaran wey waa inaad dhalinyartii dhanka wanaagsan u hagtaan wax ka dhaadhicisaan waxaynu leenaha waa intaa wey intaa haddaynu ku far adeegi weyno oo lebitiib qaansi iyo wax kale meelo marin habaamo ku samayno dee xaq maaha waa inaynu wax wanaagsanay dhankeenna wanaagsan ka dhaadhicinaa dhaqankeena dhinac xun keliya ma lehe dhan wanaagsan buu leeyahay waa mas-uuliyadna wada saaran wey waxa weeye dee hees khataraa jirta maxamed mooga qaado waxaan ahay waadiga dugsiyada waxaan ahay waanada macallinka waagii baryaba ubax laga waraabsho waxa weeye waa dhaqankeenna wey waa heesaheenna wey inaynu iyaga lafsikeeda ku soo celcelinno waa wax wanaagsan oo meel loo yaallo wey marka macallinku waa mas-uuliyad weyn directorkana kaba sii daran marka inaad adiga lafsikaaga meesha ku waaniso in macnihii mas-uuliyad dadka mas-uuliyadda saran sare ana macnihii waajib ka saaran yahayna waa sax weyn laakiinse far keliya fool ma dhaqdo waxa weeye ummada xoog waxay ku leedahay inay gacmaha isqabsato wax isla qabsato marka idinka markaa wax wanaagsan qabsataan mas-uulkii markaa u tagtaan lafsikiisa tiraadaan waxaasaynu qabsanee waxa noogu dar dee isaga lafsikiisa waa idinku daraya laakiinse dhibaatada waxa weeye maanta jirta qof aan waxba qabsan unbaa wax kule waxaysii marka taana ma soconayso inaynu wax isku darsanno caqliga waxaynu qurxsanno dadka mas-uulkana u tagno niraahdo waxaasaynu qabsanee dee wax noogu dar waa waxa weeye waa karaamo waxay noqonaysaa noo soo wada korodhay marka aad baa u mahadsantihiin anuu caskana maanta laga bilaabo wakiil baan ka ahay yacni sabiixba asalaamu calaykum waraxmatulla aad baa u mahadsan tahay
waana naga raalli noqonaysaan maarataanay samirna inaad noo yeelataan waqtiga dheerana siiseen waxaana cirbinaysaa salaaddii baana cirbinaysaa waxaan siin kelmad inuu ka idhaahdo directeerka oon maanta marti ugu nahay cali sabiix hal kelmadaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة لله والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وقد ما سنتنا على سبيل مجال دي دويان يا سو إن ودينا اللي صارت على جبوت وكان من يوم جد يا سو مرة هذا وان هالسامي ودينا اللي ساكنة هو سو بهذا وكلام من يعني إن يا سنو وقد ما سنتهاي بلانت بلما على سبيل كلهين سن ريع على سبيل حنون كل من هاي إن ريع على سبيل حنون جوات إنهاي هلك تهريب كان يسوون بوجن وكبرن أنا ديفور مرة هرون سارق يا سوان سيف عمو ولا شيء كسني بوجن أفرانسيس يا سومالي وكبري وني أبويان أو أفكار سومالي يا فرانسيس كوكبرا هي سومالي لكم أقول لكن فرانسيس كيا سون لكن يسوون أنجلي يا لتاف عربي لا فرانسيس يا فون أفكار أفضل بدو بوكالا تاسنا وشرف جارا وكونيوني مبين وسونا أدوية وادين رسوماليا لوريجوتي ويان وهو يجي لبدويان على سبيل نوعاً ما تعرفون هو مجال ذي واحد جوتي أنا كره على سبيل حضانا هنا شرف جارا يلوتها ويان مانتا إن بوجنا وبوج وحبنا حبار سنويان أو دليان ترى على سبيل حنبوليته دكاسير على سبيل أم بدك ريجوتي ما توعي قديم بدل السجودين يسووا هلك تهريب waxay wada ogtiin horta cali sabiix annaka dhan wayna taabatay horta tahriibkan una taabtay dad baa naga dhintay reer cali sabiixa oon garanayno oon ciyaalaha oo aabbayaashoodii dadkoogii aan wada garanayno oo naga dhintay allahu naxariistaan horta leenahay dad badan oo reer Djibouti-ana maanta oo tahriibay oo Egypt maray oo halka ka maray oo Libya maray oo ayaa jirta dadka ugu dhan oo ku naftoodii ku waayay ayaa jirta markaasi dadkaasi waxay hayeen dad dhalinyaro iyo ku dhintay hayeen markaasi wacdi gelin inaan u jeediyo dadka reer Djibouti dadka reer cali sabiix heejidaha dadka oo ku dhan in badan lagala hadlo la yiraahdo waxani waa wax khatar ah dhalinyartu in wax khatar weeyaan in la yiraahdo oo wacdi gelin badan loo jeediyo horta waa muhiim weeyaan oo dhibaato ay leedahay waxa ay leedahay in looga wacdiyo horta waa muhiim weeyaan buuggan wuxuu noqonayaa waa buug dhaxalgal ah oo insha Allah wasaaradda dhaqankuna insha Allah inay wax badan kala qabato ay sidii filim looga sameyn lahaa sidii ambalada daabacad badan looga sameyn lahaa sidii dhalinyartaasi looga wacyi lahaa wasaaradda dhaqankuna yaasoo diyaar u tahay san insha Allah aan kaaga gacan siin lahayn insha Allah ta kale dhibta ka jirta tahriibkana waa la wada garan weeyaan dhib badan baa jirta nolosha yurub markaad tagtid ma nolol fiican baad ku noolaani ma nolol aad helaysiba نعم لا في غيسي ولا لا في أسيوري وكلا نولش أسيمي تاي إن وما هو نول أسيوري أما مثل هذا نيجا شكايو يوروبان كل ما يباري ما كل ما نيجوجا إن أفرت السنة دور وريج بوتويان والله ونحدم بدن بايجا سو قادي وحكنا نحوي حويان إن أفرت السنة دور جوجا نولو حسمي هدون جرين واليابسا نولو حسمي مجرتو إن وان ورستي محد كشقي سامانري وحبك ما شقيه محد قالتها عيد ما قالتها بودي عيد قالتي وإمسا إن وبقول يورو والله شو بقول يورو جبت حبيان وبقول يكلا كان شو بقول وحبك ما ترى سدي نور معها أو نور أتقسمين اسم مجلتو حاس ملاد هاي حاس مليو nolol wuxuu sameeyay qofkaasi uu soo biirisay wallahi ma jirto waan ka murugud waxaan ka yiri 40 sanadood waraaqada ma haysta waraaqada ma haysta weey de waraaqada aad haysatid oo waraaqada journala nolol may ku taraysa dariiqad martib waxa lagu oranayaa waa cargo weeyaan waa nimado weeyaan waa afrikaanay waa lagu oran sigargaashan wax la yiraahdo jirta oo midabka tor ee la yiraahdo jirta oo lagu oranayo shaqad dhigaysa shaqadaasi waxaad ka helaysid ma jirto waa magacaaga saddexan maxamed maxay baa loo waranayaa markaasi waxaad tahay qof iska calaamadaysan baa tahay waan naxayo waxaan ka yidhi war adigu maanta 40 sanadood wax badan aad u biirsan noloshani waxa ku dhaantaa waddankaagii Djibouti adoo iskaga yimaada dhaanta weli Djibouti ma ku noqotay may weli kuma noqon marka wadadkaasi wadadka badda kala galay nacam
dadka nolosha intaa helana waa dad de way yar tahay de way ku yar tahay markaasi dadka oo kale weeyaan nacam Yurub haddaan tago nolosha ma nolol nacam si diyaara oo ma nolol maan helayaaba may markaad aragtid nolosha waxaa ka fiican teynayna ka fiican boqolkiiba boqol teynayna iyaa ka fiican oo dadka dhalinyarta inaa lagu wacdigeliyo la yidhaahdo halkani dad baad leedahay maanta halka haddaad martid waa magacaago saddex baa la sheegay taasi waa sharaf gaara oo sharaf gaara weeyaan oo aabbaha la garanayo oo dadkaaga la garanayo lagu joogsanayo haddaad dhib leedahay lagaa gargaarayo halkan wax kaa gargaarayo ma jirto amba wax ku odhanayo ma jirto waa inay hebel ku odhanayo ma jirto taasina waa caqabadaha dadka jira oo dadkaasi weeyaan kuwa kale waxaa la kulma haddana bilaa waraaqadaba adiga mise sannadood baad joogtaa 10 sannadood baan joogaa maxaad heshay waxa ku soo birtay noloshiisa ma jirto shaqaan raadsadaa amba wax kalaan raadsadaa amba layntee koon qaxooti baan galaa oo halkaa bay galaan oo wax yar la siinayaa oo tahriib ku soo maray oo waad yaabaysaa markaasi nolosha qorbuhu waa taa oo kale dhib badan bay leedahay intaa oo ku dhan adoo baatuu yar ku tallaabay oo tahriibka intaa sameeyo lacag badan ay kaa baxday oo dadkaagii aad ka deedayo hadduu welibana nasiib ku qabsan nin la yidhahdaa jirto maxay ahayd makafe oo dad badan oo haystaan iyo jirto Liibiya ay ku haystaan oo taasina waa dhib Djibouti ahaan waxaan maqlaa dad kale lacag soo dira leeyahay soo diro halkan ka soo diro wadankii waa la haystaa waa la dilayaayo naftiisii uu khatar ku galayo nacam waad yaabaysaa nacam dhibta haysata weeyaan markaasi iminkana dhalinyarteena inta cali sabeex ahaan inta nala joogta inta naga maqan inta kale dadka reer Djibouti waxaa fiican inaa waxa ku dhan laga wacdigeliyo buugana waa wacdigelis insha Allah suu dadkani aan looran lahayn war nololkan ma jirtay teynayna waxa aad haysatid adoo bismillah yiraahdo nolosha aan ku noolnahay waa nolol fiican haddaad tacliin haysatid caafimaad haddaad haysatid dadkaaga haddaad haysatid abniir haddaad sameynaysid haddaad wax sameynaysid oo noloshaa wax sameynaysid wax ka maqan ma jirto wax kale ka maqan ee doonaysi waa wax kale hadayto markaasi alxamdulillah ilaahay horta wadankeena nabad ha ka dhigo meel barwaaqo la insha Allah ilaahay nooga dhigo dad dhalinyartuna waa dhalinyar wax dhiganayso fikirayso avenir badan leh insha Allah waa mahadsantii anigana farxad gaar ay iga tahay anuu maanaqay president Suleyman in aan igala qayb galo maanta buuggan aad ku daahfuraysiin aniguna laga qayb galo aniguna farxad gaar ayay tahay anuu magaaladaydina joogay waad mahadsantii assalaamu agaasimaha ducale agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda mar kale waxaan u mahadnaqayaa marti sharaf koowaad runtiisa Yaasiin Daahir qoraaga buuggan quruxda badan leh ee si weyn loo wada taabtay waayo waa buug nala hadlaya noloshiina ka hadlaya badina uma baahnin maaragtay inuu qof wadana dibadda looga yimaado si wax noogu sheego badi kelmadaha waa idhaa Yaasiin waa nin naga mid ah oo dad Kenya waxaanu ka hadlayna waa waxna wada taabanayo aad baan ugu mahadnaqaynaa buugaantii maanta uu soo qaaday ma garanayn kara inaad soo diyaariseen waayo inaad buugaan keenaysiin kuma ahan goorta waa $10 waa la iibinayaa buugay waa mid thanks or mid season oo noqonaya from Djibouti haddii kalena waan soo qaadi doonaa waan soo bandhigi doonaa insha Allah hadduu la dhaho waqtigu waxaan mulanay haddii tasalaadii baan haysaa soo xidhayna hadduu la dhaho aad baad u mahadsantihiin intan maalinta jimcaha ee la kidis baa nooga noqotay marka hore inaan sabtida ka dhignaan doonina ahayd waxyaalo jira awgeed iyaan jimcaha uga dhignay haddii uu mar labaad uu ku soo noqdo waddanka Yaasiin waa new year karana mar kale si meel weyn oo concert regionalka baa lagu qaban karayo dad badan ka soo qayb galaan waayo buuga aad baa loo jeclaysay aad baa u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi aad baa u mahadsantihiin alo caska waxaan iiga mahad celinayaa soo dhaweynta diiran ee nagu soo dhaweyseen xaruntiinan oo ku daafurayna buuggan ninkii qaxootiga iyo laantiisii daabkii oo ku qoran afka Faransiiska oo migrant avec sa belle médor oo qoray qoraaga Yaasiin Daahir iyo nala falaqeynayay agaasimaha maarataane alo caska Dr. Musa Suleyman iyo agaasimaha maarataane dhaqanka ducaale intaan dib u kulmi doono insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo
waa tahay daawadayaal waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeenii qalinka iyo aqoonta oo cadadkiisani aanu kusoo qaadanay bandhiga buugga ninkii qaxootiga ahaa iyo leentiisii dahabka oo uu qoray qoraaga yaasiin daahir waxaana ka qayb qaatay sidaad arkayseenba doctor muuse suleymaan oo ah gudoomiyaha maktabadaasi aloocaska ee cali sabiix oo buugga lagu bandhigay iyo sidoo kale agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda dhaqanka mudane ducaali xasan axmed waxaa kaloo u mahad celinayna oo ka qayb qaatay haddii ay noqoto barayaasha iyo cid kaste oo jecel oo shacbiga casajooga xagga qalinka iyada oo lagu ogyahayba gobolkaasi cali sabiix xagga hal abuurka ay aad ugu jajaban yihiin uguna badan yihiin hanu mahad celiyo cabdilaahi axmed gurey oo munaasabadaasi bandhiga isagu daadahaynayay waxaa kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaanada codadka iyo sawirada isku keen gudbinayay anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo ammaano allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Bulshada ninkii u aqoon